tifiga caalamiga ee badda cas 24 tv ayaa saaka mikrofoonka la dhex qaaday bulshada ku dhaqan magaalada hargeysa annagoo dareenkooda wax ka weydiinayna siday u arkaan madax dhaqameedka soomaaliland ee dhowaan ka soo noqday maamulka puntland si xal waarta looga gaaro colaadda ka soo noqnoqonaysa deegaanka tukaraaq waxaan ugu dhimanaaba waa qalad marka iyadoo askartayadu meelahan iska farfadhatay iyo xeebaheeda ka shaqaysata ayaa iga wanaagsanayd muxuuga kabudlayn maxaan ka dilaa muxuu se iga dilayaa wallaahi taasi way fiicanta dad soomaaliya aynu nahay muslimna waynu nahay ma garatay waxa weeyaan nabadda in lagu dhameeyo dagaal wiilun baa ku dhintay wiil kuma dhasho ma garatay marka anugu waxaan leeyahay nabadda un ha la qaato puntland iyo kuwan kaleba waa isku kaaimo dad walaalaaban waxaan u arkaa horta madax qabeedka may qusaynin imika inay tagaanna may ahayn waxa weeyaan maamul ahaan bay qusaynaysay inay ka wada hadlaan arrinkuna waa arrin maamul weyn laakiin balse hadday tageenba wax ka soo naasacad oo nimankaasoo ka muuqday ma jiraan cabdiweligaas isagana baa qaanu diraya waxa weeye inuu colaadda ku bedelo nabad oo wada hadal uu galo oo la joojiyo colaadda soomaalida laysla dhacayo looma baahnaa nabad baa ka wanaagsan qolada haddee beedmeed deegaanka deganna waxaan leeyahay dalkiinnu siduu nabadu ahaan lahaa ka taliya aad baan ugu xumahay inaynu u dirnay inagu madax dhaqmeed halkaa waxaan ku arkaa waxaynu ku fashilinay inay tahay in iyagu ina soo diraan bay ahayd magana madax dhaqmeedu inagu noo yimaadaan laakiin maadaama inaga waynu dirnay waxaynu u arkaaba inay xukuumaddeenu xagga laba socotaba waayo waa markii koowaad aynu soomaaliya u dirnay inagu madax dhaqmeed arrin aad iyo aad aan uga xumahay oday dhaqameed soomaalilan oo puntland tegey marka wax nabad hookaasi uu soo kordhinayaa ma jirto laakiin maamulkiisa iyo yani dowladdiisa unba wax u dhimaya kaas dadka reer puntlandna yani waxa weeye nabad ayaanu jecelnay inaanu kula noolaano oo yani ay soomaalilan kula noolaadaan nabad nabaduna waa biyo kaba dhibcaano iyadu way wanaagsan tahay in lagu wada noolaado laakiin waa in yani haddii dadka yani beesha puntland ay iyadu soo dirato odayaal nabad doonaho yani haddii dadka wax ka qabanaya colaadda amase ka hadlaya wayna yimaadaan laakiin soomaalilan waa dowlad weeyaan dowladduna kolkaa yani waxa weeye dowlad unbay haddii dadka unbay is hor fadhiisan karaan ama ay wada hadli karaan laakiin oday dhaqameed wuxuu u tagay anuu ma garan qaba horta madax dhaqameedku dhaqanka soomaalida horta wuxuu ku jiraa waxyaaba aan xuduudda lahayn ay shaqadoodu tahay inay meel kasta oo colaadi ay ka jirto inay gacan ka geystaan oo ay nabad ka geystaan laakiin tan oo kale waxaan odhan karaa way ku yara degdegeen sababta oo ah dee meesha laba beelood iskuma dilin waxay isku dilay oo dagaal ku dhex maray dal la yidhaahdo soomaaliya iyo dal kaloo la yidhaahdo somalilan sidaa daraaddeed waxa ay ahayd haddii ay idan ka qaateen haddii ay idan ka qaateen dowladda oo dowladdu ay igmatay waxaan odhan karaa waa sax laakiin hadday iskood iyagu isu direen dee wallahi taas waxay noqon kartaa maxay ahayday dee gacan dhaaftay bay noqon kartaa oo maxay ahayday dowladdii dee ay ahayd inkastaanay xuduud lahayn markii hore waan kuu sheegay haddana waxay ahayd dee in wax laysku wada og yahay oo dee waayo dee waxa weeye tani waxa weeye waa aayo qaran weeye waxaan laga wada hadlaya waa aayo qaran laba beeloodoo dee dalka ama isku dilay ama degaano kale isku diloo la heshiisiinaya maaha waxay ahayd waxa weeye arrintani waa siyaasad inay aad uga digtoonaadaan bay ahayd iminkana insha allah waxaan rajaynayaa xumay xumayn dee haddii ay iska lifeen oo dee ay isdhaahdeen dee arrinta wanaag ugu xusul duube waxaan soo dhaweynaya waxa la yaala wixii wanaaga ee ay kala soo guriyo noqdaan ninkaas waa arrin aad u muhiima waana soo dhaweynaya waana ku faraxsanay waayo in badan bay dagaaladuna soo noqnoqdeen dagaalla xal ma leh wiil baa ku dhinta wiil kuma dhasho marka odayaasha madax dhaqameedka culimaawdiinka inay puntland tagaan oo xal waaro oo nabadeed keenaan aad baan usoo dhaweynaya waynu ku mahadsan dhowaan ayay ahayd markii ay tageen madax dhaqameedka iyo ganacsatada soomaalilan caasimada garowe ee maamulka puntland waa ismaqane axmed ismaaciil tv ga caalamiga ee badda cas 24 tv hargeysa